halkani waa raadiyo telefishinka City ku soo dhawaada warka, anigana waxaan ahay Maxamuud Daacad. Qodobada warka raadiyo telefishinka City aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah talaska ciidanka qaybta 34aad oo shaaciyay inaysan haysan wax gaadiid ay ku howlgalaan shirka golaha wasiirada Puntland oo arrimo dhowr ah looga hadlay. Wasaaradda caafimaadka galmudug oo tababar ka furtay magaalada Dhuusamareeb. Kulan wacyigelin ah oo ay ka qayb galeen wasiirka ka tirsan Koonfur Galbeed oo ka dhacay magaalada Baydhabo Koonfur Galbeed, iyo kulan bishiiba labo mar lagu qaban doono oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Kuwaasna waxay ahayeen qodobada warka raadiyo telefishinka City u diyaar garooba isagoo faahfaahsan. sida warka hordhacaad ku daawanayseenba, xubnaha midowga musharaxiinta ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Xubnaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda kacsan. sida warka hordhacaad ku daawanayseenba, xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. mucaaradka ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda kacsan, iyadoo mucaaradka ay ku balansanayeen ama ay ku dhawaaqeen in jimcaha beritu magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan dibadbax ballaaran. ayaa waxaa arrimahaasi ka soo horjeestay dowladda federaalka ee Soomaaliya sababo la xiriirta cudurka safmarka ay COVID-19 oo dalka dib uga soo laabtay. talaska qaybta 34aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inaysan haysan hub ay isku difaacaan, sida warbixintan nagu sii dheereeyay wariyahayaga Zakariya Cusmaan Cabdi. Ganshaanla dhexe Cusmaan Shiiqa abaaduulaha ururka 49aad guutada 10aad qaybta 43aad oo ay dhawaan u soo magacaabday wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo militari ah kula dardaarmay in ay ka qayb galaan sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo. dhanka kale, taliyaha ayaa sheegay in ciidamada halkaasi ku sugan aysan haysan wax gaadiid dagaal ah, isla markaana ay madaxda ciidamada iyo kuwa qaranka ay og yihiin. ciidamada ayuu ku tilmaamay ciidamada ayuu kula dardaarmay in ay dardargeliyaan howlaha lagu xaqiijinayo amniga deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaare. waxaan ognahay oo kale in ciidanka halkan degan wax gaadiid uusan haysanin. ciidankan geesiyaasha ah oo ciidanka Soomaali ciidanka u dagaalka badan ah oo ciidanka ugu macnaha badan ah oo ugu halyeysan oo ugu guulaha badnaa xaqiiq ahaan, haddii aad laysu tirsan lahaa guulaha Soomaaliya ciidamada ka soo hooyay, ciidanka ugu guulaha badnaa inuu yahay aan xaqiijinayna madaxda saran ay xaqiijisay inuu gaadiid la'aan yahay laftirkeeda waan ognahay, madaxdana way og tahay. sababaha keenaya wax badan oo ka mid waa dareemi kartaan. waxaan rabno waxa weeye oo noo dhan la ka rabo inaan shaqada sii laablaabno wey, waa inaan fahannaa shaqada annaga hadda aan hayno oo tuuto aan u qabno. xilliga aan soo bilowno qaar kalena aad dareemi kartaan oo laga yaabo dadka qaar ka mid a inay muddo badan dhufays ku soo jireen inaysan hadda 1-2 midna aysan joogin, oo hadda bilow ay weli tahay in la fahmaa wey in dalka Soomaaliyeed waxa uu ku jira laga saaro cidda laga rabo in annaga aan fahanno wey. waa in ma garanaysaa gobolkan hadda aan joogno gaar ahaan annaga guutada ay degan tahay, maaragtay shaqo laga qabtaa la rabaa hadduu ilaahay yidhaah in loo diyaar garoobana waa la rabaa. iyadoo marka hore diyaar garoowga uu jiray in lasii laba laabo maaragtay dardar badan aan sameyno, taasaan samayn doono hadduu ilaahay yidhaah. Giriyo Cusmaan Cabdi, raadiyaha telefishinka City, Jawaar. shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah, sida warkan iyo noogu haya wariyahayaga Cumar Guux. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo weliyo ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadkan ay ka qayb galeen guddoomiyeyaasha gobollada, degmooyinka, saraakiisha amniga iyo lataliyaasha madaxweynaha. kulanka ayaa toddobaadkan waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa dardargelinta shaqooyinka socda,
iyo adeega dowladnimada ee bulshada loo hayo iyadoo madaxweynuhu warbixino ka dhageystay mas'uuliyiinta wasaaradaha gudoomiyasha gobolada degmooyinka iyo mas'uuliyiin kale oo kulanka ka qayb galay kulanka markuu soo hadlay kadib atooyada dowlad goboleedkaasi Puntland Jaamac Dabaraani ayaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlada Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo weheliyo madaxweyne ku xigeenka dowlada mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu maanta shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah ee dowlada Puntland shirku intii hore uu ka ballaarnaa waxana ka qayb galay gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka Puntland saraakiisha laamaha amniga iyo la taliyaal madaxweyne kulanka intii uu socday waxa looga hadlay xaaladda guud ee Puntland amniga Puntland oo meel wanaagsan maraya iyo dadaal halka dawliga ah ee socda ee lagu sii horumarinaya amniga oo aad guud ahaan ba degmooyinka magaalooyinka tuulooyinka iyo deegaamada kala duwan ee Puntland looga dareemayo isbeddelka horumarinaya dhinaca amniga ah taas oo madaxweynuhu ku bogaadiyay hay'adaha iyo laamaha amniga iyo mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo sida wanaagsan ee hawshaasi loo sii dardar geliyay madaxweynaha dowlada Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa warbixin ka dhigaystay gudoomiyasha degmooyinka iyo gobolada kulanka ka qayb galay iyo waliba hay'adaha kala duwan ee wasaaradaha kala duwan ee dowlada Puntland oo dabcan wasaarad kastana ay ka warbixinaysay shaqooyinka u socda iyo meesha ay wax marinayso kulankan ujeedkiisu waxa uu ahaa in si guud leh isugu wareysto xaaladda guud ee Puntland in la sii dardar geliyo shaqooyinka dawliga ah in la hubiyo adeegyada dawliga ah inay gaaraan bulshada qaybaha kala duwan ee adeega loo hayo madaxweynuhu waxa uu faray dhamaan hay'adaha laamaha dowladda ay kala duwan ay kulanka ka qayb galay in la sii horumariyo dardarin gelinta adeega bulsho ka shaqeynta hirgelinta horumarada kala duwan ee socda iyo waliba sii xoojinta amniga waxana uu ahaa kulan aad u ballaaran oo kala warqaadasho dowladeed ah dabcan siina dardar gelin doona shaqooyinka dawliga ah ee socda Umar Guux Raadiyaha iyo TV ga City Jowhar wasaaradda caafimaadka galmudug ayaa waxay ka dhaafurtay magaalada dhuusmareeb ee ekasmareeb tobar sagal siman ayaa siyaabo qaadaysa kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug waxa ay dhuusmareeb uga dhaafurtay shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaad ee maamulkaasi galmudug gaar ahaan magaalada dhuusmareeb ee caasimadda maamulkaasi tobarka ayaa socon doona muddo shan maalin ah waxaana lagu baran doonaa la tacaalida cudurka coronavirus iyo sidii wacyigelin loo siin lahaa bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa galmudug Cabdiweli Maxamed Axmed agaasimaha guud ee wasaaradda dowlad goboleedka galmudug ayaa ka waramay tababarka iyo waxyaabaha lagu baran doono tababarkan waxaa iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka galmudug iyo hay'adda CISB oo xarumo kule muxuu ahaa deegaanada galmudug dadka inta lagu halkan lagu tababarayna hay'adda way naga caawinaysaa kama imaan kaliya xarumaha hay'adda waxay ka yimid xarumo kala duwan oo muxuu ahaa deegaanka galmuduga si looga wada faa'iideysto fursadda hay'addaas ee noo abuurtay oo ah inay noo hirgeliso noo taabageliso tababarkan shanta maalin soconaya kuwa kalena haddii la yiraahdo way naga qayb qaadan doonaan insha Allah uga mahadcelinayna waxaan uga mahadcelinaynaa adeegga ka hayaan deegaanka hooyadii dhalanka Soomaalida ee galmudug ugu adeegayaan waxaan rabnaa marka inaan ayagana ku dhiirigelino wasaaradda caafimaadka galmudug waxay xoog saaraysaa in marka koowaad la helo adeeg caafimaad la helo marka xigtana adeega caafimaadka dadkii ka shaqeyn lahaay oo xirfadaas iyo aqoontaas iyo capacity-gaas lahaay in la dhiso oo looga faa'iideeyo maxaa lahaay aqoonta ay haystaan in loo kordhiyo in looga faa'iideeyo marka muhiimad gooni ah u tahay runtii wasaaradda iyo guud ahaanba reer galmudug in maaragtay tababaradan la kordhiyo oo la badiyo sagal siman raadiyaha iyo telefishinka city jowhar maasteri sagal siman kulan wacyigelin ah oo ay ka qayb galeen wasiirka ka tirsan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka gumelgaarku ah koonfur galbeed ee Soomaaliya Zakariya Usmaan Cabdi ayaa mar dhawaad siyaan baqadiya kulan ay ka soo qayb galeen wasiirka tirsan wasaaradda dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kulankani ayaa wasiirada ka qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirka diinta iyo waqafta warfaafinta caafimaadka dhaqaatiir iyo qaar ka mid ah culimada magaalada Baydhabo waxaana kulanka inta uu socday lagu hadlayay sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta iyo la tacaalida
كوفيد سغال يتوان قار كميد اه مسؤولين تي كقيب قشي ايا سيابة كل دوان وقو هاد لي اولنك علاجها لنك تلقري ما يرى الله اني انتي قوري قورتهي ولا ما داما بلاوني ايين خورك هالبضيوي اين نغنى يعني اسبتالك الليجي شليس اين نغنى داوينك اي ولا اقلك اللي تعالى اللهي مثلا هاد ميلين شغي لنوضيها يا حمر روغي اني باهل اسجين كسيد بغلو دولار لهنك قدي أنت اللي برقرام يو سعادة سقل لي مركا ولو هو الأمر جنس أيوه مركا برق الوقاية وحيابا ودوين كل سوق الدفاع أو أما جردا يعني لما نوع واي نوع ما يبواها إن إلهي لما جنقلو وما إلا رأي إلهي لطوغو ربطوغ يطوبضي استغفار تلبضي ساعة الشريف كبكو هذا لي إن موضوع أهميدا للسار موضوع لما عدنا ما يبواها ضروق لازم كدين تفرتي إن لمر وما يكون مداها إن كارنتيلكا ضروق السماعية كارنتيلكا وشيء شرعي حليق النوم صلى الله عليه وسلم سن يا ملها حديث بن رسول الله قلت نبغى روجي والوباء دي ولما ديك سمرنا لكن في خلافة عمر خضاب سنة كي تمسي يدات يا ما ضاعون حلسك ودلع عي بلاد الشام حلقة سأل خليفة عمر خضاب وصو قال فضلاً قال له الأهري نهاية الحديث يلي هلي ما يكون منها يتيب بلد هذه ضاعون كده يقدان قال له كي سنكره قدان وقال ديون أنكو بطن حديث صحيح أواي رسول الله صلى الله عليه وسلم كسوقنا هذه ودعوني أستجيب لكم إتوغسين أجيبي مركان عذردان إلهي قادوكو ورتكو معتدان ربطوك وضقال لن جماعة لن قال مساجد لك آخرية موضعي لك آخرية ما إلا رهاي حافظ لك آخري شخص لك آخري ورتكو ربطو قلنا مكان ولي كرانة وزارة مرور بهدي الله وزارة أوقاف تريم هدي انت سينقلب سرونت إن شاء الله أسكار ما يستطعنا هدي الله علماء الدين كرونتي نيو دادال شو يسيل لما جبارا محاضروين كرونتي أو عذوركم كساب سينيو سيل لما جبارا داتكو عيقلين بضان صوبيا مساجدين رونتي ما يلا رأيو سادني لدادال ميلو انقدرون رونتي ويبوا بيتك او إلهي أولك كل ما رنتي أو رنتي أنه أغنى قابك أنه كل ما أنه قابك أنه سلاة رنتي أنه انتو كداني يترنتي قاب إيدي إيدي نسك دوي رنتي هدي دقاتيرتي أو هلو علميك هاي ترنتي أو عذركم إيا إرهايتا هل نس روادوك أم با نسكو يوك هل كفي جنادو إرهايتا ويبا واجب ديني أنه نصارن أها إني أنه تلاذ إيو ديبها يان أنه قادن كان وزارد ورفافين أهان إيو عيقلين رنتي دور إيدي إيد أمبليرن يعني إنكو إيد عذركم رنتي كاسو يعني أن أمد للدهونة لنقود بيرهنتي وزارة ورفافين تويبك عصاسي علماء الدينك إيو والقردك إيو مسؤولين تهنتي إني إيو ديار أنه إنه إنه حدوى إنه رنتي لكن ويبو الدين تي يمي لرأي أستاذ حكم ياس دين تي ويبو النفراسي هدي هذا عذور قفته إني هذا قفك الوالكاء هذا كفوك أتا هذا عذورك مي لرأي أستاذ اندير سين سيسان أرغا هايتان الدنيا مريكنك أرغا هايتان حالة دي اسمالي مر هايت wadamo geega Aasiya ku tirsan oo Taiwan, Singapore ee Korea Koofreed hormar weyn ku deereen cudurka runtii way buu Taiwan amal tusaale madax seen ku qaada yoomiyan 10,000 oo qof ya baaritaan la soo biyo cudurka qiyaas 10,000 oo qof ya baaritaan la soo biyo is ilaalinay baaritaanka soo binay walaan wal ilaahay sheeniyo ay link of sanay sida cudurkan maalintii la sheegay taariikhda February 1 ila maanta laati afarta bisha waxa wasaaradda caafimaadka ay baartay dad tiradooda ay dhintay 129 qofood oo cudurka laga baaray oo magaalada Baydhabo waxa laga helay 22 qofood isla Baydhabo cudurka waxaan rabnaa marka wasaaradda caafimaad ahaan iyo waqti ay tahay wasaaradda caafimaadka aan xarbnaa aan ku cusaneyna culimada in masajidaha magaalada Baydhabo iyo masajidaha Koonfur Galbeed in Qur'aan akhriskii la bilaabo haddana waxa wasaarad ahaan aan rabnaa waxa waaye waxa laga yaabaa qof bukaan ah in masajid ku imaado asoo qunfaca ku soo dugto doorka dugsoo dugto intaas qof oo qaasina asarka intaas qof oo magrib intaas qof oo cishii intaas qof oo marka waxa usanayna waxa waaye in culimada masaajidka joogto inay u sheegto qofka xanuunsan inuu gurigiisa joogo gurigiisa waxa ka hor hortay inuu isbitaalka
degmada Baydhow oo tago cudurka isku soo baar isbitaalka weyn imaanno shaqeyna in isbitaalka uu tago cudurka isku soo baar haddii cudurkii laga helo talaal siina haddii laga helin inuu is karantiilo inta qandhadaas iyo hirgabka saaray waadna masajida meelaha laga qaado waxa salaada oo safka lagu dukunay ku iyo weysqaad qof xanuunsanay iimaanay meeshii weys qaadanay qof kale iimaanay ku weys qaadanay qof kale iimaanay ku weys qaadanay weli waxa uusana in wasaaradin garab idinku siinayso qofka inta oo weysqaadku u fadhiisan gacmaha inuu iska dhaqo masajid markuu soo galo gacmaha inuu iska dhaqo kadib la inuu fadhiisto weysqaadka qalabkaasin anaga wasaaradahan ka shaqeynayna waxyaalaha kale cusunayna waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ahaan cudurka dhibaato weyn uu ku hayo koonfur galbeed jimcaha khudbada dhan masaajidaha koonfur galbeed culimmada meel kasta ay joogaan ka cusunayna waxaa waaye in jimcaha khudbada looga hadlo coronavirus si bulshada dhan loo gaarsiiyo waxaa waaye masaajidka duhur iyo casar iyo maalmaha kaleed waxaa maalinta jimcaha zaa-id u buuxa intaasoo bulshada isku imaaneyso marka culimmada dhan waxaan kusanbay beri maadaama khamiis ay tahay in la isgaarsiiyo culimmada maqan زكريا عثمان عبدي راضية هي تلفشة قصدي جوهر ما هسيني زكريا عثمان عبدي كلن بشي بقى الله أمر لو خبان دونه مقالة دو سمراب إيك السمراب يا كدا عاي مقالة دا سي سقال سيمن مر لبات عناسي عم بغادو wasaaradda habeenka iyo xuquuqda aadanaha galmudug ayaa dhuso mareeb ka dahfurtay kulan looga hadlayay ka hortagida askareynta caruurta kulankan ayaa noqon doona mid bishiiba laba jeer wasaaradda habeenka dowlad goboleedka galmudug ay qaban doonto si faham guud looga qaato ka hortaga askareynta caruurta yaryar ee Soomaaliyeed kulanka ayaa waxaa ka qayb ahaa wasaaradaha amniga cadaaladda xubno ka tirsan shaqaalaha wasaaradda habeenka iyo kuwa ka socday ururada bulshada rayidka qaar ka mid ah xubnihii ka qaybgalayaasha ahaa ayaa halkaasii ka hadlay marka waxa loo jeedaa cilmiga ciidanka waa la baro kara oo dadka in ciidanka laga fogaaynaayo ma in ciidan la noqdo oo aan u baahanaysan nabad anaga ugu seexano in qof askari oo qoro qaato oo maaragtay front istaago u baahana waxa marka loo baahan dadku ay fahmaan arurtu waa la baro kara cilmiga ciidanka waa la baro kara oo cilmiga askareynta oo maaragtay qofku soo istaraatiijiyada ciidanka iyo difaaca wadanka iyo maaragtay hubka noocyadiis kala duwan iyo waxa qabka ay galeen ID ahaan waa loo bari karaa qofka kuliyad waa gali karaa qof si 17 sano ka jira kuliyad ciidan waa gali karaa laakiin waxa la diinow tababarka caadiga ah ee qoraga la qaadanayo furinta la tagay inuu taga ka qayb qaata la diidaa marka dowladaha marka waxa heshiiskan ay option kan ay saxiixeen ah inaysan caruur 17 sano ka yar aysan askareynin sidoo kale aysan u dirin dagaal maxaan qaadanaynaa mar walba majority go'a the whole people wixii ka sameeyeen so calaana qaangaarka ama caruurnimada caruurnimada waxay ku eegtay 14 years shan iyo toban qofku markuu jiro waa qof major si aanay la tahay wixii fikir iyo talo iyo tusaalaana waynu furan yihiin si qurux badan aad u soo jeediseen maskaxoo dhan iyo cilmi oo dhan agtiinu ahaanayn marka waa in la istaataabto unba anoo dhineed haddana waa isxasuusine waa masantiin sagal siman raadiyaha iyo telefishinka city jawhar mahadsanid sagal siman warkii raadiyaha telefishinka city xaruntiisa dhexe jawhar waa nageynta warka waxaan idin socodsiinayaa anigu daacad ah halka kaamiradii farsamada ka qaabeenaya saaxiibkay zakariya cusmaan cabdi warkan warkii saxiiga sidaa iyo nabadgelyo